السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي هو عبد القادر دبت كسرو انا ذا توتوريال هدي اتكو عصبت هاي تشانل كابلي سبسكرايب سياد ولو سعوتي توتوريالز كم هيم قوصو قلنا مرول اما انت توتوريال كم هكا هل دونا قابك او فضد اتكو هيلي كرتيد مايكروسوفت اوفيس فور فري هاو تو جيت مايكروسوفت اوفيس فور فري سياد اسمي ستاس وغرين واحد سمعين نسا واحد تقيسا كروم كقايب تكرا يوار الكاكدبنا واحد كوكريسا waxa la yiraahdo office.com marka isku qorto wuxuu ku soo saaraa ama ku siinaya laba option oo ah sign in iyo get office. Get office waa paid option ka oo ah lacag uu ka rabo ama uu ku weydiinayo lacag. Marka waxa muhiim ah oo ogaataa hadii aad emailkaaga aad geliso option ka sign in aad doorato sida hoos ku qoranba sign in to get use your favorite productivity apps from any device sida Word, Excel, PowerPoint, OneNote, OneDrive, Outlook, ila Teams intaas oo idil for free ayaad ku isticmaali kartaa. Waxa kaliya ka xiga waxay tahay inaad sign in dad marka option ka doorana oo sign in ka markaan sign in dahno waxa noo soo baxayo page kan ay ku qoran tahay sign in emailkaaga inaad gelisna lagaga baahan yahay. Hadii aad email lehen mid ayaad sameysan kartaa oo create one ayaa dooran kartaa. Marka emailkaaga geli kadibna passwordkaaga markaad sign in dah kadib waxaa kuu soo bixi doona oo aad heli doontaa optionka ah inuu ku siiyo all the apps oo Microsoft Office imaada sida Outlook, OneWord, OneDrive, Excel, PowerPoint, OneNote, all of them, all the options waad ku dhufan kartaa oo ah get all the apps. Marka waad aragtaa Microsoft Word, Microsoft Excel, dhammaan way ku jiraan. Marka Word-ka kusoo dhufan kartaa kadib waxa waaya si automatical ayaad ugu shaqaysan kartaa Word-ka furanaysaa caadi wax waliba inaad ku qorato way ku fududaanaysaa. Marka waa easy way aad ku heli kartid adoona lacag bixinin systemkaasna isticmaalayo waa only inaad sign dhahdo emailka aad leedahay marka way ku fududaanaysaa. Please optionkaas isticmaal. Kadibna waxaan jeclahay inay runtii si aad iyo aad kugu fudan doonto inaad la soo degto Microsoft Office isagoo dhammaystiran oo Word, Excel, PowerPoint, everything ay ku jiraan. Marka intaas kusoo koobaya jirkan, haddii aad ka heshay fadlan subscribe saar si aad ula socotid tutorials-ka kale oo aan soo gelin doono. Adoo maasanta, asalaamu calaykum.